hoos u dhaca dhaqaalaha ee laga dareemayo meelo badan oo gobolka Jubada Hoose ka mid ah gaar ahaan magaalada Kismaayo ayaa maalmihii u dambeeyay si weyn looga dareemayay iyaduna gabi ahaan buu istaagay dhaqdhaqaaqi ganacsi ee ka jira gobolka si xog badan ay ugu ogaano sababaha keenay isbeddeladan dhinaca dhaqaalaha gaar ahaan hoos u dhaca ku yimid dhaqdhaqaaqi ganacsi ee ka jira magaalada Kismaayo iyo dhaqaalihii gobolka oo hoos u dhac ku yimid ayaa waxa aynu ka wareysanay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubaland gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdirashiid Jire Qalinle waxana uu ku sababeeyay qiimaha sarifka oo sare u kacay lacag la'aan aad u baahsan oo ka jirta magaalada wadooyinka oo xirmay roobka da'ay darteed Cabdirashiid Jire Qalinle wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubaland oo dhamaan arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri sida aad ogtihiin daqliga Kismaayo inta badan wuxuu ka yimaadaa dekedda iyo airportka Jubaland qasatan dhinaca coastiga Kismaayo waad ogtihiin cimiladu waxay ka dhigtaa marmar qaarkood saddex bilood baa badda xiran oo markuu roob da'o wadooyinku waa xirmayaan marka dekedana waa xirmaysa maxay yeelay badeecada magaalada soo gashaa meel ay ka sii aadaa ma jirto saddex biloodna badda xirano berigi waxba looma qaadayo marka lix bilood oo ka mid ah dakhliga waddanka ayaa hoos u dhacay inta badan iyadoo ay sababayso wadooyinka oo xun oo magaalada banaankeed markii looga baxayo iyo beri baddii oo iyadana afkeeda hawadeedu sidaa u qal inta badan waxyaabahaas ka koos gareya marka dhibaatooyinkaas nagu weyn waxa weeye inay tahay dekedu waxbay soo dejisaa laakiin waxba lagama dhoofiyo caqabad ay sameynayaan nimanka shabaabka darteed marka aad baad u mahadsantihiin maalmihii ugu dambeysay ayaa shacabka magaalada Kismaayo waxaa saameyn xoogan ku yeeshay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha la xiriira kuwa oo lagu sababeeyay in ay sabab u yihiin roob ka da'ay duleedka magaalada Kismaayo oo gabi ahaanba waxa xirmay wadooyinkii laga soo gelaya magaalada halka sidoo kale ay kooxaha nabadiidku dhibaato culus ku hayaan gaadiidka shixnadaha ganacsiga sida ee ka baxa magaalada Kismaayo ee u safraya deegaanada Jubaland Aadan Maxamed Salaad Raadiyo Televishinka Qaranka magaalada Kismaayo